قبتي لهذا السنه كو وداع ارغاوا كميده الى انجلش كو كبقد وداع ارغاوا الى وا دسيا او لا با لا ساريه سيرايا كو ديزن مشاره هلا اللي بنلابو وا لا بقى و هو اللي بنلابو وا اللي بنلابو درجه عيدمه وا لا بقى و هو بنلابو ardayda danyarta halaga dhaafta calaynta dugsiga hoose ka dhaxa in badal la rafaray uu ku dhaqaaqay mala haddeen nasiibna ku daro oo helbi horta waxa la yiri in hadii aabi magac weeyey waxa loo yeero aabi gaari maayo wallahi inaan halkiis mar kareen waa ku yar deeraya horta ninka siyaasi oo roocada hadduu ka horreeyara imika laba nin baa si ta calanka imika inta siyaasiin soo martay iyo madaxweynayaal laba nin baa dee ugu magac weyn ugu taariikh weyn waa ciqaal iyo siiraay marka imika siiraay ay ibnay horta anuu kula de gaar ma halkii siiraayo laakiin waa isku dayna kabiisi barta hadkiisa raaco ila raadkiisa raaco waan ogahay waxa iga horeeya raadkiisa raacaya kullaba ilaa ilaahada siiraay barneysay uu gaaray ha sheegi laakiin waxa dooray ilaa ilaahada wallahi wadan si wali waa haya dhinkaas farriimihii halkan laga yirina waan wada qaadanay waxaynu ku soo koobaynaa fishinkeenna dambe iyo mustaqbalka maxaynu eegaynaa intii tallaabee la qaaday mid walba waxa laga yaaba waxa ka soo baxay dhalinyaro maalan iskuuladeenu bilaash ka dhigtay ardaydu waxay ahayd 7,000 dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose markii bilaash laga dhigay konta kubi gaadhay maxaa soo baxay kalaasadii batay macalimiintii ku yaraatay macalinkii ardaydii gaari waayey buwaagtii ku yaraatay challenge dhibaatooyin baa soo baxay aniga waxa ii yaalla kuwa hore la qabtay challengeka soo baxay inaan saxaabta marka hore waxaa ka mid ah wadooyinka waa la bilaabay taceer gaaba ugu weyn dad badan baa wadooyin meel walba laga bilaabay dawladdu waa la qabtay waxay dadkii la baray oo dawladda kulmiye bartay 7 sano inuu dadku wax qabsan karo hadday dawladdu